waxaan arkay iyada oo daawanaysa walaashay muuqaal soo dhigay dhanka ay YouTube-ka. anigu waan yaabay waqtigaas, waxaan isweydiinayay ninkan ay daawanaysa muxuu yahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa qisadayda. anigu waxaan ahay Farxaan, waxaan la noolahay labadeeda waalid iyo laba hablood oo walaalnahay. walaashayda wiil waxaa la dhahaa magaceega Safa, midda weynna Salma ayaa la dhahaa. Safa waxay jirtaa 7 sano, laakiinse intaanan bilaabin qisada waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusubtahay kanaalka inaad ku soo biirto leegtana muuqaalkaa saartaan, maxaa yeelay leegtu muhiim ay u tahay muuqaalka. qisadani waxay ku dhacday walaashayda iyo erey Safa. Safa waxay ahayd mar walba mid daawata laabtoonka walaashay. Salmana mar walba way ku qaylin jirtay, waxay ku dhihi jirtay adigu laabtoonkayga maxaa ku saliday, laabtoonkaygu ma aha mid ay ciyaalka ku cayaaraan. laakiin Safa iyadu markasta waa ay daawan jirtay laabtoonka. anigu waxaan moodi jirnay inay ka daawanayso waxyaabaha yaryar ee carruurtu daawato, laakiinse sidaas ma aysan ahayn. iyadu markasta waa ay qarin jirtay waxa ay daawato, isla waqtigaasna waa ay dhilidi jirtay. Safa waxay ahayd markasta ay wax daawato mid maskaxda isla markaana qarisa. maalin ayaa waxa uu aabbahay dhahay, Safa waxaan kuu keeni doonaa hadiyad, laabtoon ayaan kuu soo iibin doonaa. aniga ayaa hadla waxaan ku dhahay maya aabbo kada ha u soo iibin, laakiinse taas aabbahay waa iga diiday. maalin maalmaha ka mid ah annagoo furna miiska cuntada ayaa waxa uu aabbahay dhahay, Safa waxaan kuu keenay hadiyad, furahan qaado oo isla markaana gaadhiga ka soo saaro. Safa aad ayay u faraxday waqtigaas, furihii ayayna qaadatay. hooyadii ayaa la hadashay Safa, waxay ku dhahday kaale hooyo cuntada marka hore hadda, isla markaas baa soo qaadan doontaa. laakiinse walaashay Safa ma aysan ahayn mid dhegaysanaysa hooyadii, maxaa yeelay farxadda ayaa ka tanbadatay, waxayna u cararisay dhanka iyo hadiyadda loo keenay. waqtigaas aniga ayaa hadlo waxaan dhahay, ma filaya maanta wixii ka dambaysay inay gaaja qaban doonto, maxaa yeelay laabtoonka ay ku faraxsan tahay. waqtigaasna waxaa hadashay walaashay Salma, waxay dhahday maadaama maanta loo keenay laabtoon, aniga laabtoonkayga waa ii daynaysaa. alxamdulilah. anigu waxaan u sheegay aabbahay inaan ka soo horjeeday hadiyadda loo keenay, laakiinse aabbahay waxuu dhahay waxaasoo dhan iska daaya, maxaa yeelay waqtigana waa waqti casriya, iyada carruurta la midkaana way haystaan laabtoon. walaashay ayaa hadasho waxay dhahday aniga taasi ima khusayso, laakiinse waxaan ogahay wax kasta walaashay daawato inay qarsato, isla waqtiga ay daawatana ay dhilidgarayso, laakiinse anigu waxaan ii sheegayaa inaad ka digtoonaataan arrintaas. hooyaday ayaa hadasho waxay dhahday sidaas ha dhihin inantaydii, maxaa yeelay Safi aad ayay u yar tahay, 7 sano ayay jirtaa. iyadu keliyaata waxay daawataa waxyaabaha ay carruurtu daawadaan, laakiinse waxyaabo kale ma samayn karto, aad ayayna u yar tahay. anigu waqtigaas waan istaagay, waxaan u sheegay hooyaday inay subax horay kiciso, maxaa yeelay shaqo ayaan u degdegayaa. hooyadayna waxay dhahday aniga ayaa ku soo kicin doona wiilkayga waqti hore, iska seexa haddana. waan ka soo baxay goobtii, isla markaana waxaan rabay inaan seexdo. waqtigaas anigu waxaan imaaday sariirteeda, waan iska seexday. habeenka 12 markay saacadu tahay ayaan waxaan u baahday biyo. waqtigaas waxaan u soo kacay dhanka jikada. markaan soo cabay biyihii waxaan ka maqlay codka walaashay Safa, cod aad u dheer. isla waqtigaasna waxaan moodayay inay iyadu isla hadlayso. waan u soo dhawaaday, waxaan rabay inaan u sheego inay iska seexato waqtigan, laakiinse markaan u soo dhawaaday waxaan ogaaday inuusan hayn codkaasi codka Safa, maxaa yeelay waxa uu ahaa cod aad u weyn. anigu waan naxay waqtigaas, waxaan isweydiinayay walaashaada yar maxay xilligan daawanaysaa. anigu waqtigaas albaabka ayaan furay anigoo taxadaraya, waxaan arkay iyada oo daawanaysa walaashay muuqaal soo dhigay dhanka iyo YouTube-ka. anigu waan yaabay waqtigaas, waxaan isweydiinayay ninkan ay daawanaysa muxuu yahay, maxaa yeelay codkiisu waa cod nooc kale ah. waxaan si tartiiba u daawanayay muuqaalka iyadoo aan walaashay dareemin. ninku waxa uu ahaa nin xiran dhar nooc kale ah, isla waqtigaasna waxa uu jooga meel aad u qurux badan. waxa uu qacmihiisa ku haystay waxyaabaha ay ciyaalka ku cayaaraan. meesha uu joogayna waxaa ka buuxday buufimo aad u fara badan. meesha uu ninku joogo waxay ahayd meel aad u qurux badan oo waxay ahayd kaalayo iska arag. ninkani waxa uu ahaa mid carruurta maskaxda ka qabsanaya sida walaashay oo kale. walaashay Safa waxay ahayd mid si fiican u daawanaysa muuqaalka, isla waqtigaasna ninkii ayaa hadlo waxuu dhahay, Safa waxaan rabaa inaan wax kaa codsado. Safa waxay ahayd waqtigaas mid si degan u daawanaysa muuqaalka. anigu markaan maqlay hadalkiisa aad ayaan u naxay, waxaan isweydiinayay talow muxuu ka codsan doonaa. ninkii ayaa hadlo waxuu dhahay waxaan kaa codsanayaa haddii aad ogolaato madax ayaad ruuxi doontaa. waqtigaas anigu albaabka ayaan soo furay, weliba anigoo aad u taxadaraya. waxaan arkay walaashay Safa oo madaxa ruuxaysa. waxa uu weydiiyey ninku waqtigaas adigu waxaad leedahay 2 waalid iyo 2 walaal,
Safo waxay tiri haa waan leeyahay. Waxuu dhahay maalin kasta waalidiintaadu way yimaadaan, laakiinse nasiib daro waxay ii sheegeen inaysan adigu soo kaxayn karin maxaa yeelay adigu cayaarta ayaad aad ugu xun tahay. Hadalkaas markuu u sheegay anigu waan naxay. Walaashay Safo waa qeylad waxay dhahday maya sidaas maa maxaa yeelay anigu waan ku fiicanahay ciyaarta, laakiinse waxay ka wadaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay ma aanan garan sababta ay saa u leeyihiin. Laakiinse waxau dhahay ninkii maalin dhow waxaan u soo socdaa dhanka iyo xaafaddiinna, waxaan rabaa inaan ka kaxaysto qof ila soo ciyaara, adigu ma jeceshahay inay raacdo? Walaashay waxay dhahday haa waan jecelahay inaan kula soo ciyaaro. Isagu waxau dhahay haddii ay saa tahay wax ayaan kaa codsanayaa, haddii aad aqbasho waxaasna aniga waad raaci doontaa. Walaashay Safo waxay ku dhahday muxuu yahay codsigaagu? Ninkii aad ayuu u qoslay, weliba qosol aad u dheer. Waxau ku dhahay codsigayga haddaad aqbasho waad raacaysaa, laakiinse waxau dhahay walaalkaa wuxuu naga soo fiirinayaa albaabka dambe. Anigu waan naxay, hore ayaan u soo qalay qolka, waxaanan ka qaaday laabtoonkii walaashay. Waxaan weydiiyey muuqaalkan xagga ay ka heshay, laakiinse walaashay waxay ahayd mid aanan ila hadal. Anigu waxaan baadhay muuqaalka meeshuu ka yimaaday, waxaana ogaaday muuqaalkan in mar hore la soo geliyay YouTube-ka. Waxaan raadiyay waxyaabaha ay ku qortay history-ga, laakiin dhammaan waxay ahayn waxba la masaxay. Anigu waan yaabay, waxaan isweydiinayay maadaama muuqaalkan mar hore la soo geliyay YouTube-ka, sidoo ninkani ku ogaaday inaad qolka ku dhex jirto. Safo xilligaas aad ayay u xanaaqday, waxayna u caartay dhanka iyo sariirta. Anigu waxaan u sheegay walaashay inay iska seexato waqtigan maxaa yeelay waa waqti dambe. Anigu waan iskaga soo baxay qolkaygii, waxaan aaday dhanka iyo qolkayga. Anigu waqtigaas waxaan ahaa mid maskaxda la sheekaysta. Waxaan lahaa anigu markii horeba ma aanan jeclayn in walaashay loo keeno laabtoon, maxaa yeelay nolosha walaashay ayuu halis gelinayaa. Beritoole waan u sheegi doonaa hooyaday iyo aabbahay, iyaga ayaa go'aan ka gaari doona. Laakiinse haddii ay go'aan ka gaari waayaan, aniga ayaa gacantayda ku jabin doona laabtoonkan. Waxaan iska imaaday dhanka iyo qolkayga. Anigu waqtigaas waxaan ahaa mid su'aalo fara badan isweydiinaya, waxaana igu soo noqonaya mar walba hadalka ninka markuu lahaa walaalkaa waxuu naga soogayaa dhinaca dambe. Anigu waan yaabay, waxaan isweydiinayay siduu ku ogaaday maadaama muuqaalkan la soo geliyay YouTube-ka waqti hore, kaasoona ahayn walaasha mid la sheekaysanaya. Su'aalahaas ayaan isweydiinayay, maskaxdayda aad ay isku dhex yaacsaneed, cabsi fara badan ayaan dareemayay. anigu habeenkaas waxaan iska raadinayay hurdo, laakiinse nasiib darro hurdo waa igama weyday, laakiin waqti dambe ayaan seexday. subaxii marka la gaadhay waxaan arkay saacadda oo maraysa 9:00 aroornimo, laakiinse waqtigaas cadceedda ayaa aad ii gubaysay. anigu waan yaabay, waxaan isweydiinayay waqtigan maxay hooyadaa kuu soo toosin weyday, sow kuma aad odhan isoo kici aroorta subax hore shaqa ayaan tegayahay. laakiinse guriga jawguna mid aad u degan ayuu ahaa, wax shanqar xitaa ma aanan maqlaynin. anigu waqtigaas waxaan isweydiinayay maxaa ku dhacay talo hooyada. waan ka soo kacay qolkii, waxaana u socday qolka hooyaday, anigoo isla waqtigaas rabay inaan weydiiyo waxay ii soo kicin weyday subax hore. laakiinse marka aan soo galay guriga aad ayaan u naxay, waxaana ku arkay wax aad u la yaab badan. waxaan arkay hooyadii oo la dilay, isla waqtigaasna aabbahay oo dhulka jiifa, isaguna waa uu dhintay. anigu waan naxay, waqtigaas aad ayaan u argagaxay. waxaana u socday dhankaya qolka walaashay Salma. waxaan arkay walaashay Salma oo lagu ceejiyay barkin, isla waqtigaasna barkin lagu dilay. barkintii ayaan ka dulqaaday, waxaana ogaaday inay dhimatay. waxaana xasuustay waqtigaas walaashay Safa, isla waqtigaana qolkayga ayaan u soo cararay, laakiinse nasiib darro iyadoo qolkayga ma aysan joogin. anigu waan yaabay, waxaa dhacayaan maxay yihiin ayaan isweydiinayay. waa isku jahwareeray, cabsiduna aad ay iga farabadatay. waxaan wacay waqtiga askarta, waxaana wargeliyay waxyaabaha dhacay. askarta ayaa soo gaadhay aqalkayaga, laakiinse askartu waa ay baadheen aqalka dhammaanteed, wax cadayma xitaa kuma aysan arag. waxay arkeen hal cadayn oo kaleeta, cadayntaasna warqad ayaa ku dhex jirtay. warqadda waxaa ku qornaa ha u malin inaan ku ilownay, maxaa yeelay waan ku iman doonaa, laakiinse adigu markaan kuu nimaadno si xun ayaa u dhiman doontaa. iska noolow intaa doonto, laakiinse wakhtiga la gaadho booqashada ayaad ka shallayn doontaa, annagu waan ku soo booqan doonaa. markaan anigu arrintaa maqlay, cabsida ayaa igu sii badatay, aad ayaan u walwalsanaa. waxaan isweydiinayay waxyaabaha dhici doona. askartu waxay baadheen dhammaan waxyaabihii aqalka yaallay, xitaa laabtoonkii walaashay Safa ayay baadheen, laakiinse nasiib darro waa ay ka waayeen wax caddaymaa. anigu wakhtigaas waan cabsanayay, iyagu waxay iga sii tegeen 2 askari. askartaas ayay guriga ii hordhigeen. anigu maalintaa wixii ka dambaysay waxaan ahaa qof la nool cabsi aad u fara badan. waxaan waayey waalidiintaydii, walaashayna waan waayey. walaashaydii Safa yarinna ma garanay xitaa meesha ay joogto wakhtigan. asxaabtada qiimaha badan, qisada qaybta koowaad maanta halkaas ayaan ku daynayaa. qaybta labaad ayaad wax badan ku ogaan doontaa cidda ay tahay walaashay iyo ninka la soo hadlaya waxyaabaha uu samaynayo. haddii aad ka heshay muuqaalka si aan u soo gelina qisada qaybtada labaad, leegta saan. haddii uu muuqaalkana leeg fara badan, annaguna si ugu dhaqsiyaha badan ayaan u soo dayn doonaa qaybta labaad.